wuxuu yiri sheekh diintu maxay ka qabtaa in dowladdu bulshada wax ku waajibiso, tusaale ahaan sida cashuurta iyo wixii lamid ah. Dadkuna haddii aanay helin bay odhanaysaa su-aasha labaad ku taxaluqda. Waxay leedahay dadku haddaanay helin adeegyo dhigma cashuurta ay bixinayaan ma bannaan tahay inay bixiyaanba guud ahaan cashuuraha dowladdu ku waajibinayso? asal ahaan dadka in xoolahooda laga qaado cashuur ha loo bixiyo ama magac kaleba ha loo bixiye, sidaan su-aashii hore jawaabteeda ku sheegay, wax bannaan maaha. Oo qofka xoolihiisa waxaa laga qaadi karaa laba xaaladood. Xaaladda koowaad waxay tahay in shareecadu ku waajibisay, isagoon raalli ku ahayn baa taa shareecadu ku waajibisay laga qaadi karaa, sida sakada, hadday fidya ku waajibtay ama kafaaro dhaar lagaga yeeshay ama arrin kaleba, nafaqaadkii masruufiyadii dadka qaarkood ilaahay uu ku waajibiyey, dadka qaarkoodna uu waajibiyey, isagoon raalli ku ahayn baa taa laga qaadaya. Wax ilaahay baa fasaxay in laga qaado, biidhni shaaric baa lagaga qaadaya. Waxaa kaloo qofka xoolihiisa dee laga qaadi karaa haddii isagu ku tabaruco, isla markaana uu yahay qof inuu wax ku tabaruco ay shareecadu ogoshahay. Qofkaasina waa qofka qaangaadhka ah ee miirka qaba, ikhtiyaarkiisana xoolihiisa ku bixiya, isla markaana aan ahayn qof xayiraad xoolihiisa laga saaray, in deyntii lagu lahaa maalkiisa ay ka badatay awgeed, amabase inuu yahay qof safiiha oo axmagarataa xoolihiisa aan maamulan karin. Labadaa wixii kasoo hadha cashuur ha loo bixiyo ama magac kale dadka in laga qaadaa, asal ahaan ma banaana, waayo ilaahay wuxuu yihi laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil, de xaq lagagama qaadin baadil in lagaga qaaday bay noqonaysaa. Mar haddaanay shareeca fasixin, isagiina maalkiisii dee goonida u lahaa inuu bixiyo aanu raalli ku noqon. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Bukhaari iyo Muslim bay wariyeen, ina dimaakum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yoomikum haada lishahrikum haada fii baladikum haada, dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiina iyo shariftiina mid walba ka kale xaaraan buu ka yimid. Qofka muslimka dhiiggiisa daadiso, xoolihiisa xaq darro ku qaadato, dowlad noqo ama dadweyne noqo, cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad aad meel kaga dhacdo. Cashuurtuna asal ahaan waxay ka mid tahay mukuustii maksigii xadiidka kusoo arooray gabadhii zinaysatay la rajmiyey. Saxaabada qaarkood markay ka maageen kutukashadeeda, uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi waxay toobad keentay, toobad hadduu toobad keeni ilaa saaxibu lmaks cashuur qaadahu, bimacnaa ku filaan lahayd oo dembiga lagaga dhaafi lahaa. Culamaa lislaamna horeysiyo dambaysaba saasay yidhaahdeen. Waxaa qudhi laga soo reebaya waxa weeye, hadda aada loogu fiirsado masaladaas, waxaa qudhi laga soo reebaya waxa weeyaan, haddii dowladda khasnadeedu ay maran tahay amabase wax ku filan waajibaadkii iyo adeegyadii ummadda ay u qabanaysay oo dhaqaala ummaddu aan ahayn, dowladdu aan ahayn, ilo dhaqaale oo kale oo xalaalana sidadee tusaale ahaan jihaadkii oo kale haniima ay kasoo gelayso iyo waxaa la midka sakadii oo kale ummadda ku filaatay aani jirin. Xaaladaasoo kale dowladdu way ka qaadi kartaa dadka xoolo magaca la doonayaba ha loo bixiye, laakiin dadka laga qaadi karaa waayo waa dadka dhaqaalaha haysta, qof tiisiiba la ildaran, nolol maalmeedkii la legdamaya, sa islaanta kaaryoonaha muuska ku dul iibinaysa, ta dhuxusha yar daasada ku miisaysa, iyo kuwa la midka ah in cashuur lagu culaysiiyo maaha, oo loo simo weliba cashuurtii marka la eego xagga tacriifada, qofkii xoolaha badan haystay iyo qofkii aan waxba aan haysan, kaa waxba haysan isagay tahay in la caawiyo, in isaga wax laga qaadaa wax bannaan maaha. Marka xaaladaana waxay dowladdu ka qaadi kartaa dadka xoolaha haysta, xoolo ummadda loogu adeego, laakiin taa lafteeda ma noqonayso sharci weligiiba sidaa u jira. Haddii dowladdu ay hesho xoolo kasoo gala ilo dhaqaale oo ay kaga maaranto, waa in la joojiyo dadka xoolahooda loo daayo. Haddii baahi ay soo noqoto aanay dowladdu dabooli karin, markaasaa la soo celin karaa. Marka masalada waa in iyadana saas waa in loo fahmo. Waaye su-aasha kale la socota, haddii dadkii cashuurtii laga qaadayo tusaale ahaan dowladda ay ku sababaynayso, sida imika inaga xaalkeenu yihi, dowladdeenna dee lama odhan karo, dhaqaale dadka ay kaga maarantay haysata lama odhan karo, oo mushahar ay ku bixiso, mushahar ciidan, mushahar shaqaale kale, adeegyadii dee ummadda loo qabanayay noocay doonayaanba ha noqdaane ay ku daboosho socodsiintooda, lama odhan karo.
هدي ما انت لراه دتك صلاة عشورة تشوتشي يوقف ورا عشورة بحنن تيجي واحد ودن كجبي السبع ويستاجي ودن كوا وانت بدو واحد الوقت لو ضابو واحد دتك لقى قاعدة لكن تلو واحد تدتك لقى قاعدة وين نقدان تك حولها نقارة حيستا تدتك مساكين تاو اللي فوق ده قولي بن وين الله عليسي مركز سؤال شكل واحد تبانو ملاينا يا لقمانو كورن هدي عن دتك اديك يا الله وقبا رهين hadii dadkaas ay dhacdo xooli dadka madaxdi iyagu way iska guranayaan umadana haba yaraato wax lagu qabanayaa baari jirin xaaladda noocaas ah dadka haday dhibaato ka soo gaareeyso bixilaanteeda xarig iyo dil iyo dhibaato ka soo gaareeyso de naftoodiyo cirdigoodiyo sharaftooda xoolaha way ku furan karaan oo iska siin karaan aan waajib ka dhayn ku ahayn cidii de ka qaaday xaq darro kaga qaaday iyadu iska culaysay baana dambiga xaaladaas يلانيسا وانا تيد النبي عليه الصلاه والسلام ويري ان حق ليدن كله يدين كمدح يدين كله يهين بحيه كيني هذه كسب حوان الى سبحانه وتعالى ويديس معنى فوضى هجلينا لكن حدي وحي امد لقى قاديه ادهيدي لوو ودو وما انت دينو ما اورن كرنو دولتينو كلمه ما اورن كرنو وحدد لقى قادو خبا لوو ما قبطو walla gaya ba de quba qas iyo de musuqmaasuq iyo wax meelo kala mara inay dhacaan oo dadku de hadaan ilaahay subhanahu wa ta'ala ka baqin awood bani aadam oo ay kamil dhaab yanaan jirin de maalka way jecel yihiin oo inuu lixubil khayr la shadiid oo damac farabadan ba kaga jira laakiin ma oran karno waxa maanta mushaar ciidan mid military mid police shaqaalaha ka shaqeynaya xarumaha dawladda hawlaha umada kala wada waxa lagu bixiyaa inta badan waa cashuuraha weyn wixii meel kala marana de waajib ku waa inaanu meel kala marin cidda meel kala marisaana iyaga xaaran guranaya maalinta qiyaamana iyagu tuurta ku sida ay keeni doonaan walihada ku baaqimayno inta xaalku uu sida yahay in dadka lagu yiraahdo maadaama musuqmaasuq iyo waxyaabaha qaarkood marar qaarkood ay dhacaan qof uu waxbaha bixinin oran mayno taasi de waa fitna iyo fawdo inuu dadka ugu baaqnaa bay noqonaysaa wallahu aclam.